asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn baanu qac ka siinaynaayo arrimaha ugu waaweyn waqtigii kan, kamaldaariguna waxaa ka mid a ninkii gaabnaa ee Messi. Markaad arrintan aragto, Messi balaa helaweyn waa ninkan gaaban, waana waalay bis waa ninkan balaayo helaweyn waa in layska yidhahdo wax kale ma jirta micnaha. Ninkan caadi ma aha. Waxaa loo soo qaadan doona ninkii Cristiano Ronaldo ahaa Manchester, waa laga kaxaynayaa hooyadii. Yaa waxay u socotaa wiilkaani Manchester ka wax kaxayso? Idinkuna Ronaldo Ronaldo baa idin haya, oo inaad iska sii Ronaldo Ronaldo Ronaldeysaan baad doonaysaa reer Manchester United. Kow, waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaryahanno Manchester haddii hadda ay kusoo biiraan jibaalka hore ugu falaya, ciyaaryahan kugu daadaahay laqabsi xataa ma ahan, horaa jibaal lagaga falayaa. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga min Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channel-ka cusub, halkuu ku jira sheerta iyo like-tan isku dirka raasabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena uga soo gudbinta. barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Ascuni.com macmiil. Haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, waliba qiimo macquula ku soo rogow shirkadda Ascuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Baladweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo websiteka www.ascuni.com. ka dhigo Ascuni.com wehelkaaga Turkiga. warwardi salaam ayaa saaxiibayaalow, habeenka iyo kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu eegi doonaaye. wakayo saaxiibayaal, waxaan soo sugayay ugu dambeyntii ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir oo maalinku final marayay. waa la soo afjarayo dharkaleyba, haddana marka koobku qaaday dharkaleya ayaantan koobka waa iska arkatay rutiyo, yacni waa kuwa daldasha. waan ka xumahay baan leeyahay degmada warta nabadda. sorry kamaldaariga, sida iska hooyaaqay laga yaabo mar dambe inaad inkaar bixi doontaan. waxaan islahay beryaan Liverpool waa inkaar baxday oo 30 sano kadib horyaal qaaday, xataa kooxdii horseed inkaari koob waa qaaday. kuwan waa koolba inkaar bixi lahaayeen, laakiin penalty nacala abuug wayaan bahashu rigoorayaal baa looga qaaday. mar bay degmada dharkaley rigoorayaasha looga badin rabay oo inya jabeen, balse marka oo warta nabad ay ku dhaweyd koobka aad lahayd, arkan waa warta nabadoo. markay rigooradu ay si fiican ku socdeen Estir way ku baroonigu wax karo labaad. markii shanta la tawrtay kadib labada isku tuurish xigay ayaa mid laga qabtay kuwa kan, kadibna kuwan waa dhaliyeen oo dharkaleyba jaamiska noqotay. inkaar 20 sano ayaa haystay warta nabadda oo ayaan marna ku guuleysan koobkan degmooyinka 20 sano. Estir inkaartid way sii socon doontaa, halka aan hambalya leeyahay degmada dharkaley oo markii saddexaad koobka gacanta ku dhigaysa. ayagu hadday maqnaadaan sanadka kale way qaadeen, sanadoodiga qaaday kii lasoo dhaafay waa laga qaadayo, waxaa qaaday koobku yacni degmada Shangani. Estriga koobkan qaaday, marna anigoo Cusmaan Qabaar baan ciyaaruhu kasoo tabinayay aan ogaaye garoonka Stade. waa injineer Yuso Konis ayaa kasoo tabin jiray biriga kaayo, adigu 2011 meelaha bay ahayd 12-dii isla degmadan dharkaley baa koobku qaaday. marka anigu berigaaba waan arkay nimankan, niman halis badan weeyaan. marka hambalyo baan leeyahay championsku reer Muqdisho, waxaan idin leeyahay hadday championsku wiil ka socda championska degmooyinka, iyagu waa championska sida blue oo kale Chelsea, hadda waa championska Europe. haddii qof Chelsea ku yimaado ku yiraahdo war anagu maad nagala kaab tahay, war anagu championska Europe baan nahayo, koobka Europe baanu haysan duug yar qofku garbuu kula yimaaday, ma doodeys marka caag bihaska qaadan waa ku tuuraysa cimad shibad ka dhahaysa, hadal kuma darsan kartid. ilaa waa championska Europe, kuwana waa jambiyuniska degmooyinku. qof ka socda degmada dharkali waa inaad gambarka u kacdaa, waa hooyadii sportiga weeyaan iminka. ilaa koobkan kiisa kale koox kale ka qaadayso, dharkaley waa jambiyuniska gobolka Banaadir weeyaane ee ciyaaraha degmooyinka. marka wiilkii ka yimaada halka kaayo gambarka ugu kaca, ilen bahdii baroonigu ka yimaadayo jambiskii dhan buu ka socdaaye. reer dharkaley ayaantan cimadooda lama haysa karayo, cimada ha lagu tuuro ciday. hambalyo waan leeyahay marka reer dharkaleyow, yaa ahar baroonigaana alu yaqay aan ooyo albaabkii xiru cawu ku ridayaa warta nabadda. laakiin markabaad marka labaad imaan doontaano marka xigaad koobka ku guuleysan kartaa nasiib ucalaga sanadkan, cidna indhaha iska matiri karin. warta nabaddu aad bay u dadaaleen dharkaley, waxay ahaayeen kuwa inuu mar kasta tartankan looga cabsanayay. markii semifinaalka wataan kulahaa labadan kii ka yimaada koobku qaadaya Shangani iyo dharkaley, inkastoo kuwan xataa looga badiyay penalty mooyin si awood badan maanu jirin oo penalty waa lagu kala adkaaday. marka waxaan leeyahay sorry degmada laga qaaday koobku, hambalyo baan leeyahay dharkaley wakaa. shuqulladuna haddaan eegnana caawa, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a ninkii gaabnaaya Messi. waan ogahay ninka kan Messi, waan ogahay waqtigan Faransku wax kuma qaadanayo, xilli ciyaareed fiican kuma qaadanayo. odaga 6 gool buu siisan kan dhaliyay tartamadoo dhan. Faransku 1 gool bis buu ka haystaa. dad badan baa odagu ka hadlaya, bariyi lasoo dhaafay oo kale, waa dad badan baa ka doodayay. director kooxda BC wuxuu ku leeyahay ninka anagu noo ciyaara, annagaana taagan, ninkan kama shakin karno. kooxdii uu ciyaaray wixii taagan tahay, annaga Leo kama shakin karno. yaa Leo waana waalay, oday weyn weyaan bay ku leeyihiin, kabiir way ku leeyihiin runtii.
لينارد وحي رماني دويد نيكي ميسي مركز شكي حتى نيكس بيرون محكمي غاني بيرا هابرتا اوفلو اما دوكان كاو قدو اما لو ده هوراعو ورلا مرابو قعدو وعياري حسبي اللي ده هيا بعدو وحي ويوكي هيني كان وحو صاقب سيدي اوكي هيني مركا انا قو هابين كان ميلا اسكا مرمرا يو يا باوحان اركي ميسي كليجي ان او سميي وح ايان سمين يا ودام واوين او دوني ده عيارتو قو عيارة وانيكو قو بادن بالدور كنيكا كاروتي جاي سيدا عان كان بالدور wax badan bruno ka qabsaday hadaan habeenku yiraahdo odagan ka hadlaya wax badan bay ugu qaadanaysaa jawaan yaalo bay noqonaysaa inaan odagu kaga hadlo laakiin Lionel Messi marka aad arinkan aragto gambar kale ka ci kartaa micna imaamada cimamad la haysan kara ma waxa uu isagu kaliis qabsaday dadku ba qabsan karayaan ya wasagu sababta loo yiraahdo kan waa duni kale kaliye waa ya waa binaad jaddu iyo alledikan duni kale weeyaan waxba la isku dardaraa ma ogtahay dad kan wad iska caadi ah u leeyahay Bruniga iska ciyaara laakiin kan waxa lagu leeyahay ma la arko Bruniga noociisoo kale ya dunidu qarniyo qarniyo kadib waa laga yaaba isagoo inaad hesho kaliya baro isagoo kale inaad jal u leeyay runtii Messi isagoo kaliya ayuu todoba baldoor haysta halina Messi kariiba todoba baldoor u xiran tahay Jarmalka waxa taala todoba baldoor laakiin shan ciyaareen kala duwan ba qaaday ka warre asagoo kaliya hal baldoor buu halin ku qaaday halin ba todoba baldoor haysta Jarmalkana todoba balandor oo taala shan ciyaarihan oo kala duwan ba qaaday Portugal todoba balandor oo taala saddex maxaarday ciyaarihan oo kala duwan ba qaaday Faransiiska lix balandor oo taala afar ciyaarihan kala duwan ba qaaday Ingiriiska shan balandor oo taala afar ciyaarihan kala duwan ba qaaday Italia shan balandor oo taala shan ciyaarihan kala duwan ba qaaday Spain saddex balandor oo taala laba ciyaarihan kala duwan ba qaaday laakiin Messi xaqii todoba balandor ba taala isagu baan qaaday ya wuxuun man ku sameeyay Lionel Messi ayaa horyaalo waaweyn iyo maxarida wadamo waaweyn yaa ay ku dhibtoonayaan inay dad badan isku raadiyaan adan xabad qaad adan xabad kale ku darso waa saas bay noqotay marka waxa uu leeyahay keligi ayuu ku qaaday todoba balandoor Messi halka marka aad fiiriso Jarmalka iyo Portugal todoba balandoor taala shan ilaa saddex ciyaarihan lagu kala qaaday Faransiisku afar ciyaarihan kala duwan lix balandoor kala qaybsatay taliya Ingiriisku afar ciyaartoy kala duwan ba shan balandoor kala qaybsatayna yaa Italy waka illa iyo Spain marka waxa uu leeyahay ninka kan wuxuu kaliis qabsanayo ya umado la isu geey un ba ka qabsan karta wuxuu isagu kaliis ku filan yahay waka wariya ay yaani in isagu la gaaro umado un ba lagu gaari kara la isu geeyo lagu leeyahay runtii yaani si isagu sidiiso kale u noqdaan markaas uu gureeyay maxaa maxaa Messi aris ka tur imaamada rekord ba meshii yaali maxaa kugu dhacay walaal maxaan noo daalaysaa sagaashkan urkoreyna haddaad guriyamayso waaris ka toorxi maamada caag weyne caag saas uu sagaashii caag biyo u wataa iyo jirgaan biyo wataa wuxuu ku leeyahay hadda qaylii uu qajac meesha la soo istaagi doonaa marada ka dhacday oo lagu cimaamadi karin waa ku absaday miya raali noqo waa ku cimaamad waa iska yara kaftan faya saaxib ma kaftan baa kugu dhameeya baasha laakiin waxaan kuu sheegayaa cimadu lama haysto wax meeshan ku qoran waa rikoor ha walaalkii wadii rikoor ku celinaynin ayaa ku celinaa marka way rikoor ku celiya birigayni hore daldalanka subax bilowday ayaa subaxii kale habeenkii uu kala tagay micna wax kal celinay ma laha micna hada rikoor baa ku celinaya ma sagaashka rikoor inayo way rikoorka ku qabtaa ilaa wax xaqiiq dhab ah meesha lagu keenay hadad xaqiiqdaas dhabta ka sii guriyamayso oo jirgaan bi meesha la taagan tahay walaal caafimaad ma haysid walaal duuysa ku dhaqanay saadiga yaa qay adduunya baa xasha ka rabto muran iyo khababac iyo qadajax iyo lama rabo waka ayo habeenka marka odagu kaligii wuxuu qabsaray bay adduunyada isugu iimaanayaan wuxuu muuqanaysaa hooyada Ronaldo oo wiilkeeda mar walba ku qalqalinayso inuu Man United ka tago oo Lisbon ku soo googeeyo ciyaaraha maalmood bay hadashay waxay tirmid qana wiilkeegayow intaan heelka lay geloon dhiban intaan dhibano heelka lay geen please waa ku bariyay hal mar kooxdeeda Lisbon aan taageeraha way u ciyaar bay leedahay bari ugu dambeeyay waxa hooyadan isagu dhashay Dolores Aveiro oo 17 sano jira mar walba waxa weeyaan waxay soo dhigtaa bogeyda sawirada iyadoo dharka Lisbon xiran garoonka ku taageeraysa Man United oo ciyaaraysa ma rabto waxay daawanaysaa garoonka yaani wiilkeedoo Ramjaamin ugu ciyaarayo ma daawanayso halkaan bay joogtaa inkastoo wiilkeedu uu sheegay hooyo u yiri adiga hooyadii way iska yara dhacaysaa garoonku dhex dhacaysaayo haddii aad wiilkeedu lagu suuqleynayo heex way iska suuxaysaa barta wuxuu yiri hooyo adiga ciyaaraha weyn anigaan ciyaarayo hay maan ya habartii dhashay waa macnaa maxay nixi weysi dadkan Soomaalida ee Ronaldo ga qabaa buuq iyo madax xanuun kugu dilay oo caad biyo wato yacni hadii odagu wax laga dhahiraad isaas soo qeylinaye ama hadii laga badi gafurta iyo walaal ku kacaya ya habartii dhashay maxay u maleeyni macnaa oo idan xiro hooyo ciyaaraha ka iimaan buu yiri macnaa
حتى هو لسبون تاسك جو يرمي عنه لسبون يسكت داور حتى انت تنين الداول هيد يعني واحد داي ارتويل كده او ريد كان حتى لسينه واسك يرا وحز ما يسايو نور مر باي السوح ده اسك هشيك وحز هو يدي نور مر يقرون كود حد علي يعني ما اخو هذا كرتو روح يبقى قار يقرون كأنيك اما بلدر حد داي تيم هذا ويل كي يقول لقب بدين يعني ما اركي كرتو لا يهي مارك هو يدا عيارها وحي داوة تاليسبون وحيني ادو تاقر تاليسبون الو ويباشي ويل كي دكسو بلاوي ويس عيارها مارك وحي اهد او موغانيسا ان ويل كي دو جيريسو ان هالكا اي جيسو ومالين دو ويدباينا ما تخانا برنامج اي كاقيب قادني سي وحي كوشاكتاي ان ويل كي داي اوشاكتاي ان اي دونيس لسبون يكو عليسو ويل كي وحان كوري بي لاده ويل كي يو كور انتان ديبان وحان رباضو لسبون عياريو muhiimadu hadalkayga waxay tahay todobaadka Ronaldo uu dabaaldegay ciidii shaqo galeedka shaqulada ayaa ay u dabaaldegayeen ciidoodii way kabtoodii u gashanayeen todobaadkan calay xal markay dabaaldegayba waxa la arkay hadiyad ka socota Sporting Lisbon oo laga soo gaday dukaankii Sporting in lagu dhex arkay maxariday odaga maxariday yaani sabarada uu bartii soo galiyay isagu ku dabaaldegay shaqulada wuxuuda ya marka waxaan ahayd boorso cagaar ah oo la dareemayo hooyada inay ka soo qaaday Lisbon oo ay meesho geysay oo ay leedahay Lisbon way ka muuqanaysaa meeshaan anigu aan jooga camal oo wiilkeeda indhaha ka gilgilaysay oo wiilkeega Sporting bay ku hayaan jabaayirta u fahmaya in yaani wax hadiyooyinka ka socda Sporting Lisbon lagu arko guriga Cristiano Ronaldo waxay muujinaysaa baa leysida hooyada ay ugu qalqalinaysaa ama ugu jiidayso in halka ay geyso ar dollar ay say wiilkaaga maraba saacadan Lisbon ma ka yeelaya qayninkan ninkaas gaabana ku xirri ninkan ma ninkaara Lisbon saacadan ka yeelaya ninka shaqul gal yar mu ciyaari karo shaqul galki weynaa ma inad buu hadu ciyaaraya shaquladii weynaa ba indhaha taag taagaye Ronaldo xiray waale hooyo waxa uu dhacay ilmay saacadan aniga gaabka u jooga duuga ugu xariiraa bad ilmay wada saacadan Lisbon iyo dadkii waa weynaa ma ku warsanay buu yiri baruura yiraya ee Pogba yiraya ee Campbell yiraya United baa wax qabsan la wiri micna dadkii shaqaladii waa weynaa hooy maxaa kugu dhacu leeyahay baana hadda saacadna Lisbon igayno yiri oo shaqala yar yar u ciyaaran hay waali buu leeyahay oo gaabku joog ma socdo marka hooyadu markasta marba hadiyaha ka keento xataa ay leedahay Lisbon ku haysa isla waa diidayahay adagu waa diiday warkaas oo gaabkaaga ku xariiray runtii todobaystay isagu shanaynayaa iyo wali lababa laga horayaa xilli Ronaldo iyo saaxiibadiisa Jorginho todobaadkan xataa ay u dabaaldegayeen familkooda oo qof kale ku soo birimahan iyagu in ay yaani uurkay lahayd ee dhashay ma ahane Jorginho Rodriguez walaashiida ka mid baan ka weyn baa todobaadkan uu yaani gabar ku imaamada yaani dhashay marka wadaba waxay u hanbaliyeen walaashaniga kan rutiyo yaa oo imaamada ku tuurayaan iyadu Ronaldo iyo Jorginho in ku xisugayaan laba mataana ah oo caloosha ku jira wiil iyo gabar kale wayaan aa maalid baan ii sheegay xuriir maxamedow odaga idii qaad u geeylo ahan jiray kuwan hadda caloosha ku jira la sheegayo wiil iyo gabar waa leeyahay iyo ma jiraan wax oo maxaal laha oo bacrimo ma jirta oo wiil iga dhig xabadkan gabar iga dhig caloosha ma lagu sameyn kara arani kabtaas maxaan ku waayay ninkan waa iska shaqulaynayaa ilmiis isagu waxa waa qaarkood iga qaad u gey aa lagu dhalay macna iga qaad wixiisa la qaadaya u gey waa loo geyna iga soo qaad aliilada iga qaad u gey iga soo celi wixii u geystay wixii ka soo bax ayuu ka soo qaataa habruu xataa lama arko meeshuu geeyay marka tan waxa la yiri macna maxamedow tan iga qaad u gey miyaa iga soo qaad miyaa maayan ritan jibaalka caadiga baan yiri macna tan iga qaad u gey maahan tan jibaalka caadiga marka waxay qaar ugu muubay marka jibaalka caadiga xataa ama ninka Ronaldo lahay iga qaad u geydiisa waa badan tahay jibaalka xataa caadiga habadkan wiid iga dhig iyo habadkan gabar iga dhig ama ay tahay kulaha arani baabkaas maxay igilnaayeen marka Ronaldo isagu wixiisa dhamaal fahmaya qay jibaalkiisa wax weeyaan ilmiisu marka qaarna jibaalka caadiga ku yimaadeen qaarna iga qaad u geeyay qaad kulaha hadda tan hadda ilmaha hadda caloosha lagu hayo waaba la shaki baa ku ta yani dad baa muru igilay waxay leeyihiin iyada hata iga qaad u geey amal la amay tahay iyo jibaal oo iga qaad u geey amal ma jira amal war waa naba yaa raasay kirinayaa xay marka odagu waxan baliyeeyo gabad ninka la dhalatay waxan baliyeey gabadha la dhalatay waxan baliyeeyayo marka waa ka war waa yahay waa bursanay baan maleenayaa habeenkii mid kale sidii waxay war ku sheegayaan iyana in ay ma taqaan suuqan jeer waxba ka doorin waa tad ogeeday mid taa laakiin siisanka soo aadan sidii waxay doonaysaa wariyahan haalan baa loo badinayaa si series u doonayaan wariyahan agweer lagu bedelo ninka buu noqonayaa Dusan Vlahovic waraga ugu tilmaamsan iyo Harry Kane laakiin haalan baa loo badinayaa hadii Vlahovic suuqan lagu qaato maxaa baa yaalaba halka sidoo kale City isoo ka dooni doonta ciyaarahan dambeedka bidix ka ciyaaro ayna waa nin kale qorshe ugu jira City mid man ilraada ayaa u ciyaarayo kaasna derbi ka boodu haya todoba kufsi ayuu sii marayaayo maxkamada uu ka dawareeyay isaga micna derbi ka boodkiisa badan ninkaas todoba kiis oo kufsi ayaa lagu haystaa marka baryahan Jokan Cancelo dambeedka bidix ciyaaray halka isagu booskiisa rasmiga ma aha meesha taa waa lagu Cabdi Cabdiyeski uu Cancelo lagu waalayaaba marka Kyle Walker hadii marka u dambeed bidix la keeno Man City Kyle Walker isaga tartami doona
marka sishenka halkaas booskaas jooga dambeedka bidix marka nin wuxuu ciyaaray balanyo oo liraado Aaron Hickey bay doonayaan baan leeyahay marka suuqa xagga soo socda Man City dambeed bidix iyo wariyahan bay ka doonayaan baan leeyahay Gareth Bale waxa lagu daray liiska ciyaartoyga Madrid ay iibinaysaa baan leeyahay runtii Real dhowr ciyaaryahan bay fasaxayaan January baan leeyahay sida ninkan Bale ah Mariano Diaz Luka Jovic Eden Hazard iyo ninka liraado Marcelo ciyaaraha waxa kamida Ralphna uu fasaxay ciyaartoyga lagu magac Ralph iyo Manchester ba way u ogolaaday Antonio Martial inuu kooxda ka buuxo hadii dalab fiican u yimaado January ninkan uu baxayaa waan wada hadalnay Ralph ninka kan runtii waxaanu ii sheegay uu leeyahay 7 sano ay halkan soo joogay waa waqti uu haboonaa wariin aan isbeddel sameeyo waan baxayo meel kale baan aadayaa markaa Ralf wuxuu aqeejay in ninka liraado Martial uu fasaxay inuu kooxda ka bixi karo bisha January Martial qabo maashu indhaha ku taalin uu iska cadeynayaa habeenka dhan qabo barfu waade farti u dhiib markaa qaninaya xataa mid kale Manchester United waxa la sheegay inuu wax suurtagal ah inuu ahayn January ibis bogba xagaagada free loogu tagi karaa mooyaane Manchester ninka ma iibinaysa baan leeyahay maxna wixii rajo ka qabar ma taqaana inuu isbeddel inta kale xagaaga uu yiraahdiisa baan siixayaa ilaa haddana ninka kan ma go'aansan inuu siixo inuu ma taqaana runtii inuu sii joogayo balse waxa la yiraahdaa Devils dalab walba yimaaday ninkan January ma iibinayso maynaad mid kale waxa la sheegayaa shan ciyaari haday January soo qaadato Manchester ay ka duuleysa ciyaarinada suuqa jooga qaar wax isugu jiraan oo yaacni markaad iibsato la qabsi wax kaaga baahan bay u baahnaanayaan qaar la qabsi iyo taagtaag gala shantan ciyaaraan ku sheegi doona hadii maynood ay keysato hore ka boodaysa hore kala qabsana macna ciyaartu uu kaas macna niman la qabsa qabsu baahna Ronaldo mujid hadda nin oday weyn wa la qabsu baahna dadii jabaa 13 gool la simiro macna dad waxa jira bloonigan la qabsi aan u baahnaanina jira macna oo jibaalka hor ka falnaa macna dad oo la qabsi ka baloo magalaya jira hadaba shantan ciyaarahan ee uu ninka kan doonayo in Ralph uu Manchester ya uu ku kiciyo bisha January ya waxa kamida horena ka duuli doona ninkii laad ama doohidaara magacaas waxa weyn suuq bareema kama maqlaysi laakiin kama maqlaysi laakiin malakasay waa dareema laakiin amadu hidaara ciyaamadu leeyahay runtii yacni ma taqaanin qaarkiin amadu laad maqlaysiin bariya muyaane ma daawan ciyaarihii qaar kuus laakiin ciyaamada weeyaanay Jory Bellingham waa taqaanin ninka shaqo qata shaqo qatar badaw weeyaan ninkaanu ninka soo ruuxa shaqeysanaya ninkaas ma la qabsu baahan Jory ayaa leeyahay balay hela weeyaan Faranka De Jong kale waa ninka isna hor ka kacay haday soo qaataan United Taribi waa ninka loo isna hor ka shaqeysan weeyaan dambeed midig iyo sidoo kale Tyler Adams oo ninka loo isna muhiim ah oo uu doonayo dambeedada ka ciyaara ninka kan ee Ralph shantan ciyaaraya Manchester United haday soo qaataan leeyahay waa niman hor jibaalka ugu falaya oo la qabsi u baahneen xilli Ralph isna uu soo jeediyay inaanu Manchester United aan la soo wareegi doonin ciyaaraha aan talaalayn maalmood kale baa sidaas yiri maanta suuqa banooniga marka uu ciyaarahan inaad la wareegto waxay ahayd yaa ma fiican yahay hada ciyaarahan ma fiican waxa uu si dheer ma talaalayn yahayna baan saas adduunka saas ma noqdo adduunka COVID iyo Omicron iyo balaayad sheegaysay macna hadda marka ciyaartoyga aad la wareegayso waxaad daba taala waariyahay ma talaalan tahay ya yaani ciyaartoyga haddii isagoo talaalan soo gadato dane waa maqan yahay iyo COVID ku dhacay ma la gali karo maalid kulan soo xiriir mudan qana hadan ciyaarin la wareegay mid talaalan buu noqonaya hadda hal fa ku soo biiruhu leeyahay maynad lama wareegi doonto ciyaartoy aan talaalnayn macna waxa laga baqayaa hadii uu ciyaaro seego ayaa laga baqayaayo ilaan mugta ciyaartoygan talaalnayn maantana COVID ku soo laabana kan blowa waa maqan yahay oo goor muu ciyaaray sitina waa kaas banaankooda ku dhaceen saddex ciyaarood ugu dambeeyay ya tomani tidu golal la lmiina wa sababta jawaab Guardiola uu rabin jiray suuq galo sidii inay ka wararto balaay ku dhacda mooyaan isti wariyaha uma baahnaba saddexdi ciyaar rasuul af kulaha tomani tidu gol aan dhaliy micnaa waa lay xamaha xukuma leh lay kulaha aniga wali ku daala maxamed qadarow oo aniga waa lay xamana city ah ku xamaan ah lele hayr war waa lay ku daala yaabay leeyin kuwa kan warban kan wa sababta suuqan way jenur ugu baahneen bay muujeen wiilasha Guardiola laakiin abinabin waxa jiri doona wariyahan loo oynayo oo garbahan idin ciyaara gool laga waynaya jiri doona waan arki doonaa ninka Militao yiraahdana Madrid uu kala kiciyay saddex ciyaarood ba Madrid laga beddel u leeyahay 39 ciyaarood uu maragay isku ciyaaray 2022 ninkan Madrid wax kale uu ka soo dhigay cidna isma dhahin markay Ramos Varane kooxda ka baxeen Madrid ayaa saas u qatar badnaan doonta wuxuu Madrid imi ka caawiyay inay hoggaanka sanadka cusub intaan la gaarin ay smell dheer sii geystaan La Liga waxaana sidoo kale sanadkan caawiyay Madrid baniga Benzema iyo Vinicius marka laga tago laakiin Militao alaaba isla qabsigoodu ayaa ka dhigay kuwan inay ma taqaana dhibca badan ka hoggaamiyaan kooxaha ku siixiga marka waxa la leeyahay ninka kan oo Madrid u ciyaaraya Madrid waxba laga qabtaan bay u muuqanayaan waa ka 39 ciyaarood suuxayo ciyaaraya saddex ciyaarood baa laga bariyay suuxay maxaan u leeyahay ma taqaana shirki jiraad uu soo bandhigay markii la soo gadaay warkii la soo bandhigidiisa war ahaa waxa warna qorabay wuu ku dhaxmantii haddana warna qorabay macnaha maajis bas amilada isbaan baa ninka suuxisayo suuxay baa yiraahda suuxay marka waa ka yaab baalinka Militao ala soo bandhigan soo sheegayow macnaha aa ku dhaxdhintina waa soo raaci rabtay bicda suuxay marka waxay wariyay kumar imbaal yar xogaa yar bay neefta ku tagtay oo cimiladu fahmi kari waayo mid kale Barcelona waa ka Ferran Torres tijaabada caafimaad maanta uu ku gudbay oo uu dhameystiray ninkan Spain buu joogay runtii Ferran Torres hadaladii uu meeshii waxa kamid ahaa aad baan ugu faraxsanahay
وهذا هو ما شو كده توحي إد متقنا مركي ورباهين تو أي جاري سوري مادين وحوي رو متقنا أدم غفر سن يعني نام بارش كل صبيرة شافي عيريها مهم بقوي مادي كحدا من سيتي إنك سو هذا داو عيها إلا أكتوبر داو عنا لكن هني بقول قنا يبان لين وعيارة كل صلاته جنوري ده ده مركب برشلون قدام بينتي مركب وريهن خطر بدن بهش ولا يرونتي هذا أسبوع مهم بقول تاع كحدا برشلون وهو يعني أسبوع عن فرن بقوي مادي الله صوب مني جيا دم بيل كيس كيس على جهلا يا أراسكا إن كيس كله عزبوني سينيو عيارتي بدن بيسنا أسبوع عن برشلون لفلي suuqa dhigana itay Matteo Alemany oo go'aan ka gaaray director ka sida faaraan markuu faran yimaado ciyaartoyga Yusuf Damir Luka De Jong Sergino Desti rag badan ba suuqa la saarayaayo oo hatta yaani sidoo kale na Barcelona waxay diiwaan gelin doontaa dhowr ciyaarihan maxaa dhahay 3da January suugayaan ciyaartoyga la diiwaan gelin doona waxa kamid Dani Alves oo weli ciyaarin Ferran Torres iyo rag badan ba ku jira saxiye kale ay Barcelona filayaan hadii Dani ay la soo wareegeen Ferran ay la soo wareegeen still Barcelona waxay u baahan tahay leeyahan kale ay suuqa ka doonayaan ilaa iyo nin kale oo dambeedyada ka ciyaara midig gaar ahaan halka suuqa habeenka wararka ugu weyn ay yihiin waxyaabaha kamid ka Sergio Roberto inuu doonayo inuu Barcelona si joogo Insigne MLS ka ayaa laga doonaya baa leeyahay runtii halka Rafinha uu hadda tijaabada caafimaad u marayo kooxda kubada cagta ee maxaaridaayay wa Real Sociedad wakii Alcantara la dhashay waxaan kaloo arkayaa ninka la yiraahdo in Napoli iyo Inter ay isku hayaan ciyaartoyga Lucas Digne Juventus dhowr ciyaarayaan ba ka bixi doona sida Ramsey Arthur Mella Kulusevski iyo Rugani bishan halka Ralf uu aad u doonayo ninka Wolves la yiraahdo Leverkusen uu ciyaar qad ka dhace Liverpool wariyahan bay doonaysaa ba la yeeyeen runtii suuqa halka Vlahovic isna laad iyo aad ma taqaana uu yahay suuqa Europe ninka sida weyn loogu doonayo wararka doosna halka uu maro xilli habeenku ay ku beegan tahay markii Liverpool ay heshay Damian Kidd Van Dijk hadduu ka maqan yahay cidu waa wareerayaan 2017 iyo caawo kale bay Van Dijk ku dhawaaqeen Liverpool Southampton uu kaga yimaaday lacag dhan 75 milyan 4 sano kadibna still isagu oo Liverpool u ciyaaray una ciyaaray Anfield mar Liverpool uguma garaacin ha ha waxaad dadka lix ciyaaro sidoo Liverpool imaay 2017 ilaa hadda u yimaaday oo ilaa 2017 ka soo bilow ilaa iminka Liverpool isagu u ciyaaraya Liverpool marad uguma dhicin Anfield ila waan fadaaje wabina aadan derbiya oo xoog badan kontar ilaa ciyaarood marna Liverpool ma laba wiqin nabadgelyo saaxiib.